magacayga waa cabdiraxmaan maxamed xuseen imid deegaan doorashada labaad oo jubbaland waxaan ku fadhiyaa 17 September waxaan ku fadhiyaa 17 September guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku fadhiyaa ku fadhiyaa heshiiskii madasha qaran baan ku fadhiyaa sharci baan ku fadhiyaa kaarkii baarlamaanka haystaa halkaasaan ku fadhiyaa ma mala yeelahaya matalaadeeda saraakiil kenyaana inay qaataan ma yeelayno 32 xildhibaan ma nahay 16 xildhibaan baan nahay oo garbaarey lagu soo doortay 16 xildhibaan baan nahay oo lagu soo doortay garbaarey mana yeelin sharciga hadduu shaqayn waayana ciddii mas-uuliyaddaada ciddii qaadanaysa